habeen wanaagsan daawadayaal halkan waa raadiyaha iyo TV ga City waxaana ay guux qodobada ugu waaweyn ee aan idin haynaa waxa kamid ah xukuumadda Soomaaliya oo yareeyneysa musuqmaasuqa xilli mas'uuliyiin ka tirsan hay'adaha dawliga ah iyo kuwa kale loo soo xiray baada fanka gobolka Banaadir oo ka taasiisay geeridii ku timid al-fanaan Xasan Aadan wasiir ka tirsan Koonfur Galbeed oo ka qayb galay kulan ay soo qaban qaabisay wasaaradda habeenka maamulkaasi wasaaradda waxbarashada galmudug oo shaacisay inaysan aboodin bixinta mushaaraadka ay qaataan macallimiinta ka howlgala deegaanada maamulkaasi maamulka magaalada Gaalkacyo oo warka soo saaray maandooriyaal ay sheegeen in lagu kala iibsanayay gudaha Gaalkacyo wasaaradda habeenka Jubbaland oo soo saaraysa shuruucyo looga hortagayo gudniinka fircooniga ah qaar ka mid ah dadka ku nool mid ka mid ah degmooyinka gobolka Gedo oo ogaaday in ay beeran karaan dalagyada noocyadiisa kala duwan wasiirka waxbarashada Koonfur Galbeed oo kulan la qaatay ardayda qaar ee degmada Xudur dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool Columbus Ohio oo laga celinayo yahay waxyaabaha maandooriyaasha iyo wasiirka maaliyadda Soomaaliland oo warbixin ka waraaqiyay golaha wakiilada ee Soomaaliland qodobadaas iyo kuwa kale ayaan idinku gaarnaa wararka raadiyaha iyo TV ga City ku soo dhawaada markan isaga iyo faahfaahsan isku soo noqod wanaagsan talaado 8-da bisha 2-aad ee December sanadka 2020 aynu ku bilaabno xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya waxay markaas ku dadaalaysaa sidii loo ciribtiri lahaa musuqmaasuqa hay'adaha dawliga ah iyo kuwa kale ee gaarka loo leeyahay ee aan dawliga ahayn mas'uuliyiin ka tirsan ayaa horay loo xiray oo loo maxkamadeeyay warkana Abuukar Cali Maxamed Abuukar Yare ayaa si aan baqaadaya xukuumadda federaalka Soomaaliya oo muddooyinkan ku mashquulsanaa la dagaalanka musuqa oo hareeyay guud ahaan hay'adaha dawliga ah ee dalkeena ayaa wada wali dadaallo looga hortagayo musuqa waxaana intii uu socday barnaamijkan ka dhanka ah la dagaalanka musuqmaasuqa loo xiray mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya kuwaasi oo qaybtood maray xukuumadda maxkamadeed dowladda waxaa ka go'an inay la dirirto musuqmaasuqa wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Cabdulqaadir Maxamed ayaa maanta ka sheegay doorka xukuumadda ee la dagaalanka musuqa shir looga hadlayay arrimaha musuqmaasuqa oo isla Muqdisho ka furmay musuqu kaliya dowladuhu yani xubnaha dowladaha public ah kaliya kama shaqeeyaan waxaa ka shaqeeyo civil maxalli jiri society-ga waxaa musuqa ka shaqeeyo hay'adaha media waxa musuqa ka shaqeeyo qof walba oo maaragta system gudihiisa ku shaqeeya ayaa musuqa uu taabtaa mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo say u dhici kartaa shirkadaha waxaa laga yaabaa inaad istiraahdaan shirkada private ah say musuqa uga shaqeeya musuqa shirkadaha private-ka waxay uga shaqeeyaan dadka iyaga laaluusha xubnaha dowladda labada dhinac way ka kala faa'iidaayaan waxa kaloo musuqa ay u isticmaalayaan shaqaalahooda ama systemka gudihiisa waxay musuqa u isticmaalayaan inay ku dhibaateeyaan environment-ka waxa laga yaabaa meel aan loogu talagalin warshad in lagu furo in musuq uu ku helo oo uu maaragta meeshaas uu dhisto ama uu warshad ka furto dowladnimadu heerarkeedii kala duwan ayuu musuqa saameeyaa shaqaaluhu saameeyaa dhibaatada anaga ugu weyn oo Soomaali haddaanay haysato waxaa ugu muhiimsan arrimaha qabiilka meelaha ugu badan oo musuqa lagu sameeyo ayuu ka mid yahay oo aafadan ugu dhacday ka mid tahay dowladdu waxaa ka go'an in wax walba oo musuq iyo musuqmaasuqa taabanayo inay la dirirto go'aanka cad ayayna madaxda ugu sareysa dalka oo ugu horeeyay madaxweynaha uu ka soo saaray maxaa Cabdullaahi Farmaajo ra'iisul wasaarahana dhowr jeer ayuu arrimahaas uu ka hadlay xukuumaddana guud ahaan inay la dirirto musuqmaasuqa ayaa ka go'an annaga ka wasaarad cadaalad ahaan marka aan dhammaystirno guddiga iyo umuurihiisa anagoo kaashanayno xeer ilaalinta iyo hanti dhowrka in dowladda gudaheeda musuq lagala diriro midda oo private ka ahna in lala diriro ayaa naga go'an dib u dhaca dalka ku yimid waxa ugu muhiimsan oo dalka yaalo oo maanta dib u dhaca ku keenay musuqaas oo aan xataa lagu baraarugsaneyn inta badan oo laga yaabo in laysi yiraahdo musuqu maaragta muxuu waxaa leela tuhmaa ma ogtahay nin xafiis fadhiyo oo lacag xadaay bisa la tuhmaa musuq intaasaan u naqaana
marka waxaan rabnaa in musuqa la isla fahmo oo loo soo daadigo noocyadiisa kala duwan cid walba qaybta ay ku leedahay lagala diran inkasta oo dabarjarida musuqa baahay ee ka jira dalkeena ay ka dhigan tahay calaan casha oo timo loo waayay iyo saabuuntii oo aan xor lahayn haddana hay-adaha dowladda waxa ay xoogi saari karaan inay yareeyaan abuukar علي محمد أبو كريري راديا يو تي في جسدي مقالة جوهر سيدا وركن كسي أم بقادة يوم هاد أركي الله أون حريسته الفنان حسن آدم أو كوغير يودي مقالة مقدشو أيا وحا كتاسي غار كميدا هو بلدي أو كتر سنة إلهي هو بالمو هو هيليا والفنان حسن يري أو سارا مسرح هيسها لقو قادو كنا هيسيا متكمد حيساها حسن آذن سمتر حالي أيوكو كريودي مقالة عاصمة دا اي مقدشو أيوه ربي أوهدي متمقال سداسي ميغنا إتيا ميغنا إتيا قوحة هورسيت عيدن كحوق دلك الصوماليات دا أبوانو إيا فنانين تا قيبه هودا كلدو ayaa tacsi u diray dhamaan eheladii iyo qaraabadii uu ku geeriyooday Allaah uu naxariiste Xasan Aadan Abdulle oo loo yaqaan Xasan Yare wuxuu ahaa nin Ilaahay heybad u siiyay cod iyo xafidaad maskax Xasan Yare anagoo dhan naga baxay guud ahaan fanka Soomaaliyeed oo ka baxay waa la dheelman adduun waa laga dhamaan noolaba uu dhimanaya نقوم عصب جيري ويس النوكلة درنتها حسن سيد هرا له شيء جاي كوعه نو صامرة وعقبت كيسال جرنية واحتر كيسال جرنية قف أهان تيسال جرنية ضد نمدي سال جرنية من لا يقان أو الجرنية وها إن الله ولا يرجعنا الله أن حريستو حسن يرى حسن يرى الله أن حريستو دمانتين والله دمانا يا قف كستو دمانا يا إلهي وحنا وقبرينا سندي فردوس إلهي إنه قوي حسن يرى هان تعسي أن لسوكو بكرين قدري أن لو ذاقيا تمان أمد الصوماليات خاصة هان فنانين الصوماليات خاصة هان قويسكي إيه إهلدي خاصة هاد إيه وكجيريو دي الله ونعرسته حسن حسن آذن عبدالله أولو يقانا حسن يري أيا وحالوكو يقانا قادتا هيسها الفنان حسن آذن سمتر مهاد موسى مهدي مهاد أركي راديه تي في جلستي مقالة الجوهر وزيرو كاترسن وزيرو كاترسن كونفور قلبيت صوماليا يا واحد كقيب قالين كلنا يسوق بن قابسي وزارة حبينك يو حقوق الإنسان كه مامل كاسي كونفور قلبيت وركن وحقيقة يا زكريا عثمان عبدي وزارة بضي قصية ونجنور برنامج كان أو سياسة أو إلى أن تعرفتها ووزير الدهبينك كوفر قلبي الصماليا مروى فهيمة أبيكر نور وكوارميس أكولن لغو أرنساني سياسة دا إلا لن تعرورتا ومدوين كان الدنبا أيك مشغول سنة وزارة دا ديارن تيسا وحاكولا كان لغو عزوي قيبها كالدوان إبلشدا إيا مسؤولين تمتليسا كوفر قلبي الصماليا سيأي وقيب نقضان شرعيقا سياسة دا إلا لن تعرورتا أو أي كوفر قلبي الصماليا حوق ساري سحيلقاني وزارة بضي قصية ونجينا هورت برنامج كان أو سياسة دا أو إلا أنت عرورتا سيد أكتين عرورتا هادين أنا كونفور قلبين حقوق دا آدي أدني أنا نليذاني لكن داد كالكرابو أوني واجيق إن أنا أخر أنا نقعينو أو يعني قفك المهير أما كان تاجرك أو زدح الدواء كنول أما كان كنول جيق كامكا كجيرا إنا حقوق ديو سنادان وايو وعرور عرورتنا وحواي وحيابة بدن وجرته ومسكحين حتى وقف كوين أصحاين إهاي كوري هذه تيكسامبر سينك سوقات عنو قير
waxa uu aadaa sala markii saanta soo qaadaw ee dhawaaqa ama cunuga dhalado dhawaaqa hada aadi aw ka xataa kala kasay qof kale ee ismiinis cunugan ee ina maskaxda iska jiro wax oo cajalad ah oo duwaaso sharciga ilaalinta carruurta ayaa ahmed sida la sheegay qeexaya arima ay ka mid yihiin ka hortaga askareynta carruurta xal u helidda derbi jiifka u helidda waxbarasho lacag la'aan ah iyo arrimo kale oo dhowr ah oo ku gedaaman carruurta koonfur galbeed soomaaliya zakariya cismaan cabdi city somali radio jawhar wasaaradda waxbarashada galmudug waxa ay sheegtay inaysan awoodin bixinta lacagaha mushaaharaadka ah ee ay qaataan macallimiinta ka howlgala deegaanada maamulkaasi galmudug abuukar cali maxamed abuukar yaryah ayaa warkan mar kale inoo eegaya macallin la'aantaas baahidooda iyo baahiyo kale oo badan oo xataa ay ka mid tahay dhismaha oo aad ka sheegteen inuu dayacan yahay waa wasiirka wasaaradda waxbarashada galmudug maxamed xaan shidoore oo ka waramaya caqabadaha hortaagan horu socodka waxbarashada deegaanada galmudug oo gaabis fara badan laga dareemayo taasi oo sabab u ah macallimiin yari iyo goobaha wax lagu barto oo aan qurux badneyn badankood waxaana wasiirku uu sheegay in xilligani aysan galmudug awood u lahayn in ay daboosho baahiyaha ku geedaaman waxbarashada marka laga soo tago in ay qorshe u sameeyaan wasaaraddu weli sida uu sheegay sheekh cabdikariin ma jirto dhaqaale galmudug inta urursatay wasaaradda waxbarashada loogu talagalay ee ay horumarinta iyo waxyaabahay u baahan tahay ama mushaar macallin ay ku bixinayso ama macallimiin ay ku tababarayso ama ay agab ay ku keenayso oy ku soo gadayso ama ay kaabayaasha sida iskuullada ay ku dhisayso ilaa hadda ma haysano laakiin waxaan doonaynaa inaan samaysano qorshe ama hannaan waxbarasho oo galmudug ay leedahay oo runtii noo saamaxaya inay beesha caalamku fahmaan waxa aan u baahannahay oo nalaga caawinaayo haddii ay taasu dhacdo oo annagu aan qoranno qorshe diyaarsan runtiina waxaa xusid mudan galmudug horay ma aysan u lahayn qorshe qoran oo xataa afarta bilood oo soo socota wixii galmudug lala qabanayo ma aysan aqoonin macnaha beesha caalamku ninka deeqbixiyaha ahna waxa uu soo aruurinayo waa inuu ogyahay shan sano kadib galmudug waxay u baahan tahay waa inuu yaqaano hadduusan aqoonin laguma tasha karo marka wax lagu aruurin lama yaqaano waxii lagu aruurin lahay ama lagugu deeqi lahay nin wixii loo aruurin lahay ay u qorshaysan yihiinaa qaadanayo soomaaliyeed ama state kale ah amaba meel kale ah ayaa qaadanaya si qorshaysanna ku qaadanaya si beesha caalamku fahmaysa ku qaadanaya hadda iyo wixii ka dambeeya waxaan idin ballanqaadaa in qorshe waxbarasho oo galmudug leedahay oo shan sano ah la diyaarin doono hadalkan wasiirka ka soo yeeray ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli uu kormeero kala duwan uu ku sameeyey qaybo ka mid ah iskuullada waxbarasho ee deegaanada galmudug kuwaasi oo uu dayac badan ka muuqday waxaana dhinaca kale wasiirku uu kormeeray iskuullo laga hirgelinayo deegaanada fogfog ee galmudug kuwaasi oo gaaraya ilaa iyo 20 iskuul abuukar cali cadaabe abuukar yare raadiyaha u tv gasiti magaalada jawhar aada umaadsantahay abuukar isla wararka galmudug intaynu ka bixin magaalada gaalkacyo ee gobolka mudug dhinaca galmudug waxaa markaasi maamulka ka taliya ay sheegeen in ay qabteen rag iyo maandooriyaal ay ku dhex wateen gudaha magaaladaasi gaalkacyo maxamuud daacad ayaa warkan eegaya waxaan wada ognahay khamraa magaalada siday tahay loogu dhacayaa dukha degmada gaalkacyo dhinaca galmudug cabdiraxmaan xasan jimcaale oo la hadlaya qaybo ka mid ah dadka ku nool xaafadaha magaalada gaalkacyo ee gobolka mudug ayaa sheegay in magaalada gaalkacyo lagu kala iibsanayo khamriga oo halis ba'an ku hayo dadka deegaanka waxa uuna ka codsaday shacabka gaalkacyo inay u wada istaagaan ka hortagida arrimahan daroogiska waxaan wada ognahay khamraa magaalada siday tahay loogu dhacayaa ardada kaniiniyaal iyo waxbaa la siiya wax kale darawad uu ku barto gabdhihii arrintaas la soo casriyeeyeybaa la leeyahay wax yar baa ku maaragtay jirkaa ku dhismaaya taakooyinkaasaa la wada walaalayaal waxaan rabnaa arrintaas inaan ka midowno guryaha xaafadaha aan ka wada digtoonaanno dhaqanka noocaas wax walba oo diinta islaam ka hor imaan kara bulshada maxay u yihiin dhibaata iyo cadowba u yihiin marka aan ku salayna diinteena islaamka maadaama dad muslimiin aan nahay aan ka fikirno inaan waxa wanaagsan oo diinta islaamka ogoshahay in awoodda saarno waa horumarin iyo waa xagga iyo waxyaalana ku khalkhalinayo ma jirto annaga dastuurkeenna u weyn waa diinta islaamka
waxaan codsanayaa guri walba inuu ka warqabo dadka degan. Caawa ka war haddii gurigaaga aa ka kirayso uu kuu seexdo qof shaqadiisu ay tahay inuu qof masaajid ka soo baxa dilo ama meel kale oto qof ku dhibaatay haddii gurigaaga kuu jiifa ka war iska hubi qof guriga ka kiraynayso. Waxaa soo taraya baaqyada la xiriira la tacaalida waxyaabaha maanka dowriya oo magaalada Gaalkacyo ka noqday waxyaabo caadi iska ah suuqyadan lagu arkaya. Maxamuud Acad, Raadiyaha iyo Telefishinka City, Jawhar. Aad u mahadsantahay Acad. Wasaaradda Habeenka iyo Xuquuqda Insaanka Dowlad Goboleedka Jubbaland waxay ku mashquulsan tahay soo saaridda shuruucyo looga hortagayo gudniinka fircooniga ah oo inta badan laga sameeyo deegaano ka tirsan maamul goboleedyada dalka. Warkan waxaa eegaya Zakariya Cusmaan. Wasaaradda Habeenka maamulka ku meel gaarka ah ee Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo ku qabatay kulan looga hadlayay arrimaha la xiriira gudniinka fircooniga, inkastoo uu yahay dhaqan ka hirgalay dalka oo suulintiisa ay adag tahay. Waxaana kulanka ka soo qayb galay xubno ka tirsan baarlamaanka Jubbaland oo la rajaynaya in la horgeeyo sharciga wasaaradda habeenka Jubbaland ee diyaarisay. Dhalmadii baa dhibaato ku noqonaysa gabdhaha la gudo iyo gabdhaha kale isku dhalmo ma aha. Marka waxaas oo dhan oo duruufta bini'aadamka ku xeersan ayaa muxuu ahaayo la rabaa in sidii loo joojin lahaa. Marwo Qamar Deeq Khaliif oo ah wasaaradda habeenka Jubbaland ayaa ka hadashay dhibaatada gudniinka fircooniga oo weliba xataa aan irba teetana lagu dhufanayn oo hadda rabdo wixii xanuunka baabiinaya lagu dhufanayn cabaadaya oo baajirkiisa la jarjaraya. Marka waxaasoo kale dadkii joojin lahaa ayaa tihiin idinkana oo muxuu ahaayo qaybta sharciga ah, annagana waxaan ahay wasaaraddii dhammeed ee arrintaas u doodaysay. Marka maanta waxaan rabnaa arrintaasay tahay in idinkana aad muxuu ahaa waxaad nagu biirin kartaan oo nagu biirisaan wixii aan isla garan karo kuley qareenka un waxaas ku shaqalho aad ka wada shaqayn doontaan haddii Ilaahay yiraahdo in aad nagala shaqeysaan oo aad baarlamaanka ka dhaadhicisaan sidii arrintan loo joojin lahaa. Wasaaradda Haweenka, Xuquuqda Aadamaha iyo Qoyska waxay mar walba u taagan tahay sidii loo dadka tabarta yar ama sana ama naafada ah ama dadka laga awooda badan yahay siday u qaran sameyn lahayd. Idinkana waxaa tihiin guddigii iyagana arrintan ku shaqo lahaa oo aan isla shaqeynayna ee qaybta baarlamaanteeriyanka. Dadka aan maanta meesha u fadhino waa gudniinka fircooniga way in badan aan ka soo shaqeynayna. Waxaan maleynaa 3 sano ayaan ku dhex jirnay golihii wasiirada waan soo marinay. Marka haddii aan golihii wasiirada soo marinay waa lasoo baaskareeyay. Hadda waxaan rabnaa idinka maadaama aad tihiin dadkii ku taxluuqnaa sharcigan oo nagala shaqeynaya in aad u loobin garaysaan sharcigan baarlamaanka la keeni doono si lagu baaskareyn lahaa. Aad akhrisaan marka horeeto waxaaduu ka qaldan yahana aad noo sheegtaan. Hadduu uu saxsan yahana aad kuley waxaa laga hadlayo waa un gudniin fircoon sidii loo joojin lahaa bataatanba sida loo joojin lahaa gabdhaha. Sida lagu ogaaday baaritaano caafimaad, gudniinka fircooniga waxa uu halis caafimaad oo maharta ah ku yahay habeenka u gudan habka fircooniga, kuwaasi oo ku rafaada caadada iyo dhalmada. Zakariya Cismaan Cabdi, Raadiyaha iyo Telefishinka City, Jawhar. Isla wararka Jubbaland, inta aynu ka bixin gobolka Gedo, qaar ka mid ah shacabka ku nool degmada Luuq ee gobolkaas waxay sheegeen inay ogaadeen beerashada dalagyo ay markaasi sheegeen inay ku beeran karaan degmada Luuq ee gobolkaasi Gedo. Maahir Tabakal ayaa warkan eegaya. Dadka ku nool degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa hadda xoogga saaraya tacabka qaybihiisa kala duwan, waxaana degmada laga hirgeliyay xarumo lagu barto cilmiga beeraha si looga faa'iidaysto kheyraadka dhex eegaaga dhulkeena ee uu nagu manaystay Eebbaheen. Waxaana socda qorsho aad looga taxadaray oo lagu soo saarayo fahansanayaal dhinaca beeraha si loo helo khibradlayaal dhinaca beeraha ah oo laga helo Luuq. Soo gaabaya muhiimadda halkaan isugu yimid waxaa waaye wacyigelin oo lagu wacyigelinayo bulshada Luuq waxbarashada halkan ka socoto oo beeraha ku saabsan cilmiga beeraha. Yacnii suntii oo dhulka lagu shubayo marka hore mayorkii meelahaas inta laga keena nafaqo beeraha hadda marka la waraabinayo lagu wada shubo sunta lagu buufinayo dhammaan hadda waxay adeegsadeen eydi oo local ah oo waddankii sunta waa la adeegsaday, nafaqadana waa la adeegsaday. Waxaa laga yaabaa hadda inay ka fiican tahay dalagyada hore ay ka fiican yihiin. Marka haddaan cilmiga beeraha la baranin mid ka mid ah gabdhaha ku nool degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa sheegtay in ay ogaadeen iyada iyo saaxiibadeed in deegaanka lagu beeri karo
qudaarta qaybaheeda kala duwan oo markii hore dadka deegaanka aynan ka warqabin. Beertan markii annaga dhulkan nimaadeena waxay ahayd bisha 9 taariikh wan ee meeshan waxay ahayd dhul oo cusbeel oo aanan waxba aysan ka bixin. Waxaana nolol sheegay in aysan waxba ka bixin inta aan ka ahayn kale iyo digir waxaan ahayn. Annaga alxamdulillaah waxaan ku tijaabinay qudaarta. Alxamdulillaah qudaartii waa ay baxday. Annaga waa adeegsanayna waxyaalo dalkeena laga helo sida digada iyo compost iyo maxaa la yiraahdaa waxyaalo aanan wax weyn ahayn oo laga helo dalkeena. Degmada Luuq ayaa ka mid ah degmooyinka dalkeena ee dadkeeda ay gadaal ka soo fahmayaan faa'iidada tacabka. Maahir Cabdi Isxaaq, Raadiyo iyo Telefishinka City, magaalada Jowhar. Aad baad u mahadsantahay Maahir. Wasaaradda Waxbarashada Koonfur Galbeed wasiirkeeda waxa uu kulan la qaatay qaar ka tirsan ardayda ku dhaqan gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur ee gobolkaasi. Waxa uu kala hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin xaaladooda waxbarasho. Suldaan Sabow ayaa warkan eegaya. Ra'iisul Wasiir Waxbarasho oo heer state ama heer federal. Waa qaar ka mid ah ardayda dugsiyada sare ee degmada Xudur ee gobolka Bakool oo wasiirka waxbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya ugu waramay caqabadaha ku geedaaman ardayda dugsiyada sare ee degmada Xudur. Waxaana ay wasiirka ka codsadeen xalinta caqabadaha ay la wadaageen kuwaasi oo sida cad hortaagan mustaqbalka waxbarasho ee ardada degmada Xudur iyo deegaanada ku teedsan. Form 4 aha macnaha way ku yaabayni form 1 form 2 form 3 in imtixaankan walaa kugu darama sanadka kuugtee aan weydiisanaa mase sanadkan la yimaadaama form 4 balaaw ay buugan inay kan lay taargeetka saarana su'aalaysay taas. Waraysanna hanii manhajkii hore la bedel masaaradahay wala ku weydiyaan in kan lay fiiriyaan na wasiirka yanay ku jawaabaan. Maxamed Yuusuf Waliid oo ah wasiirka wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka jawaabay qaybo ka mid ah su'aalihii ay weydiiyeen ardayda, waxaana uu sheegay in wax badan ka qaban doonaan xalinta caqabadaha ku geedaaman ardayda degmada Xudur ee gobolka Bakool. Waxa ogaanaysaa si equal loo qaybinaya, qof walba natiijada uu keensado uu helaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa scholarship-kan qof walba kaalinti uu galo wuxuu ka keensado uu helayaa natiijada imtixaanka lagu kala baxaya. Qofkii number 1 galo, number 2 galo, ilaa iyo waxaa jirto 100 arday ah jirto. Boqolkaas arday kaalinta aad ka geysatid aad ka gashidaa helaysa lab. Waa noogu jirtaa hadda qorshaha waxyaalaha hadda aan indheenay iskuulada number 1 ee noo tahay. Qorsii GBE-gu ku jiraa barnaamij Global Partnership Education la yiraahdo ku jiraa, maktabadu ka bilaabanayaa, maktabada wixii ka dambeeya waxa ka soo baxaayo lab ka soo baxaya. Waa nin la wadaa kaasni barnaamijkaas aan ku jiraa. Hal iskuul aan lab kaasni laga sameeyna ama shodog ha noqdo ama dugsi sare Xudur ha noqdo, labadooda mid laga sameeyna baraatikaalka meesha u imaanaysa. Waa markii ugu horeysay ee kulan caynkan oo kale ah oo la qaato wasiirka waxbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya ardayda dugsiyada sare ee degmada Xudur tan iyo markii uu la wareegay xafiiska. Salmaan Samow, Silsilo, Raadiyaha iyo TV-ga City, Jowhar. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee isticmaasha maandooriyaha ayaa ku soo badanaysa qaybo ka mid ah waddanka Mareykanka. Columbus, Ohio waxay qayb ka tahay meelaha ay Soomaalida fara badan ku nool yihiin, islamarkaana dhallinyarada ay aadka ugu soo badanayaan isticmaalka maandooriyaha. Maxamuud Cali Cumar Daacad ayaa warkan eegaya. Dhallinyaro Soomaaliyeed oo qayb ka ah jaaliidda Soomaaliyeed ee Columbus, Ohio ayaa maalmihii ugu dambeeyay ka dooday isticmaalka daraagiska oo caruurta Soomaaliyeed ee Ohio ku nool ay qabatay min qaybtooda, waxaana taas ay sababtay in lagu dhex arko caruurta Soomaalida. Waxaana dhallinyaradan ay wadaan wacyigelin ka dhan ah arrimaha, waxaana xusid mudan in waalidka qudhiisa ay ku leeyihiin kaalin muuqata wacyigelinta iyada ah. The clock is ticking for him. 18 maalinku gaaro ama 16 maalinku gaaro masaajid ugu dambeysa hooyadiis ugu dambeysa, he is now independent. Marka intuu muxuu ahaa uu gacanta kuugu jiro waa ina creativity oo community ah iyo creativity oo household level ah waa in la sameeyo. Waxay keenayaan in ay qofkii aqoontiisa hoos u dhacdo oo uu iskuul aadi waayo, inuu shaqaysan waayo, inuu fakhri noqdo,
إنه هوملس نقضوا إنه عافمات كسي وحجاران إياه وقدام بين وحيابها وروحن وإن كسر بحر حوي دمشو وفكي أما إنه أوفردوس قلنته وإسكبدين وح إسكبدي قلنته أما إذا هذا قدر أوجد وسود له نفتيسي ومركب واحد ومكب حواية أنا جو هوي أنا هاي ويلر دنيران له هاي كبدان هاي استا مركز توه حنركا ويليرون قانني شلي وما أنت والي عادي وبيشوفته بقص وحقاته قبل بضم باكرة وحس كودون عادي هين بقص كني يرعي يرعيار كل قيم باهير كاسكارسية واحد جرى وحيالا والد أهان أساسو مالي كمون نتيجة أينان إنه قدروا قصو هايسن لكن آد أردان جرى عرور تنون استعمالان أنا هو حنديه كراسدو هذا الشيء خبر إنه يري ويران قف بدم ببقو صور دعي أدون كان دم بنتو دوني بها هذا دلني يريد إنه ويران لبا أم بحال دروغ ويتجابين ويل إيه قبل بقى مد بقى جرح حسوس تكح يو عروت تقارك وتدار كيسو توني فورا ورسك لما هذا بقينا إنا حسوسانين واد أركتين لما شذو شذي أبضن تهايو عروها ننتهي سيحدان لما نيو حي لقونا يكون سيحدين بدلي شيخ خرسات النوح أو إمام كا مسجد أبو بكر أوهاي كولومبوس أيا شرح أيا على مظهر لو قرن كرا عروت استعماش دراجس كا وحقيب كان نقوم كرتا مود كيسا المهيس بدلية وحقيب كان نقوم كرتا ساحب بذي بس بدلية والدين توحى نشكو حياة وحياة بهن جانجس كي وحرمتي مركا رتوح حتى دير دريس كوري قابكي واللبستان ياس بدلي كرا وحياة بها الشيء وحكم إذا ما دام قيب كم إذا يتقفكو spiritual bankruptcy أما قفك أو مدنان دريمي معنى هي يدديلا السر قفك ما يلانيو مركا مركو والدك أركو إلمه إنه سكول كي أما أكاديميك وحيابه كارير كي ومركا هيكسيني وكسو قابين أيو وعاجز أيو isolation إزقليني وحيابها سودان وأستامو يا علامة موجين أيا المهن إنه ودك الفوري محمود عاد راضيها التلفزيون كسيتي جوهر وزير كماليادة سومالي لان أيها هرتقي قولها وكيلة سومالي لان وحانا وكهر جيدي ميزانيادة أي صوت دياريسي وزارة ده سند اللباطن لباطن يكو وزيركا أو وربحين تكجي دينا يي قولها وكيلة ده هرتود وحا وشيغي إن سند كان خاصو دع دخالي أو جرو تاسي أو سببي عذركا صف ماركا أي كوفيد سقال يطبان أو آفي يي دقالها دلال نورة أو أي كمي تاهي سوماليا وزيركا ياسيدو كلي وحا وشيغي إن سامين أو كوية شي كلاحرنا شاها الدولي مادية دي إيمان جري سومالي لان يكو وكتغي جري danka kalena waxa uu sheeganayaa saameynta kaliya aysan ku ekeen kala xirnaashaha ee xajka iyo sidoo kale arimaha dowladmadiyada hase yeeshay sidoo kale uu saameyn ballaran ku yeeshay dagaalkii Itoobiya oo ay markaasii ku hardamayeen gobolka Tigray ee ciidamada ka tirsan iyo ciidamada federaalka ah ee Itoobiya arimahaasi iyo arimo kale oo dhowr ah ayuu ka hadlay wasiirka sanadkani wuxuu ahaa sanad adag buu ahaa waxa dhaqaalaha soo gaaray hantaaqooyin badan oo saameeyay miisaaniyadda sanadkan iyo miisaaniyadda sanadka soo socdaba hantaaqooyinka waxa kamid ahaa xanuunki covid 19 ay xiin ugu habsaday xayiraadii xajka la saaray xayiraadii isku socodka caalamka ee yanaa isku socodka la saaray iyo xaaladda Itoobiya oo dhaqaale ahaan inuu aad ugu xidhanahay marka shanta shayba saameyn ayay ku yeesheen dhaqaalaheena sanadkan aan ku jiro iyo ka soo socdaba hantaaqooyinkaasi waxay keeneen oo ka dhashay xoolihii aan u dhoofi jiray bilaha January ilaa September sanadkan aan u dhoofinay marka loo eego intii aan u dhoofinay sanadkii hore waxa ku yimid hoos u dhac 93% alaabta kasoo degtay dekedda inuu dabada kasoo dhoofino qiimaheeda laftigeeda waxa ku yimid hoos u dhac gaaraya 3.8% tirada containerada kasoo degtay dekedda muddada 9-19 bilood ee lafteeda waxa ku yimid hoos u dhac baa ku yimid 112.8% madaarka Hargeysa oo ah meelaha runtii kastamyada ugu waaweyn ee dhaqaaluhu naga soo galo diyaaradii ay joojinay aawadeed dadkii kasoo degay jiray waxay hoos u dhaceen 160% waa wasiirka maaliyadda ee Soomaaliland
gudana intaas ayaan jecel inaan ku hakiyo warkii raadiyaha iyo TV-ga City. Aniga oo guuxa ayaa halkan idin kaga soo jeedinayay. Warka waxaa soo saaray Cabdishakuur Cabdullaahi Axmed Shaasha. Dhanka farsamada iyo kaamiradana waa Mahad Arkay. Inta aan ku kulmi doono warka kiisa xigana isma dhaafno.